asxaabta caawa cashada loofis grillil ayaan fadhinaa maslaxo. caawa cashada casho fudud waaye, iska iloo muqdisho, iska iloo baydhabo. cunadan fudud ayay caawa ka shidan tahay. tan maxaa waa? Pizza. taas maxaa waa? Beedar. haye, xagga maxaa? inta maxaa yaa? haye. khudaar. maslaxo. marka aniga waa bilaaba waa arkaysaa. bismillaahi raxmaani raxiim. inaa iga boobta maartaa shaydaan kula cuno. macaan waa walla. cashadaan oo kale weligaa ma arkin. wax walba meesha yaalo. caawa intay joognaa loofis grill. waa maqaayadii lamaanayaad. haye. maslaxo. maxaa waa wax kaad qaaduu waa bilaabmin suwa. waan sii cuno. dadka dhihi doona maqaayadda ee loofis grillil halkay ku taalaa soo siiyey ku taalaa lambarka shaashadu saaree waa soo wici kartaa. maslax mahadluus maxaa kuu dhac? maamaasaa iigal wey. aye biisadan waa biisa diyaarsan oo loogu talagal lamaanayaasha. aad iyo aad u diyaarsan taha. midaan dhamee. taas miya. bisbaaskeed waa kan. waa arkaysaan. waxeedana maqaayadda loofis grillil way diyaarsan tahay. reer soot sii jaanisay haasan. waa iwaaluusa. soo wici karaan way imaan karaan. cunada kutudo dhan maslax ma iwaali. meeshan waxa saara waxba waxaa ka daran maslax. gabdhaha maxaa leeda ee lamaanayaasha hadhuu waa la hadlaya. meeshaa makhaayadii ugu sidnayd abid waaye. cunadan cuno fududaa ah. ani xaaska iyo caawa meeshaanaa keenay. bariis iyo baas say cunayn waa daalni. caawa waa kala kacay. meeshaan waa meel fiican. waa meel cuntooyin fudfudud lagu cuno oo lagu sameeyo. qofti walac in kale hala soo xiriirto lambarkan kan saaraan soo wacdo si ay dooro macaan badan adigaamaa igu daldale sii cunno. yaa macaan waayaalukase too fiican isee maslaxa ibaada tan waxma ku yaad too fiican kan. waay waa luusa doorada caawa kanaa khudaarta. alaabtan ma lagu deyn karo. alaabtan macaan waaye. alaabtan alaab shidan waa ma fahanta. waa gar. Nairobi ka war. maqaayadda ugu shidneeda caawa fadhiyaa oo jibsi iyo beedar iyo shuwaarmada u ala shuwaarmada hal xaba soo qabo kala gooy xabad kala tee maslax waqtaas cun. tan waa ugu yartahay. dadka marka waxaa u shaa maqaayadda inay fadhiso maadaama wasiirkii dhadhamiska ah ahay marwadiidan way sheegtay inay fadhiso. dad badan anaa neero wasiirka iyo marwadiisa wax ma ka dhadhaminayo wax ma laga cuno shaabka ma jirto dadaa dhaha maxaa leeda. caawa arkaysa indhiina idin macalin ilaa iyo masar ilaa iyo waxaa tagi doonaa dubai ilaa iyo ingiriiska ilaa uk dhadhamiska wuu soconaa. wasaaradda dhadhamiska ma joogsanayso
dadka marka riyoonay niina idin macalin ah in faqad Nairobi ay socoto dhadhamiskii la wado maqaayadda aan waa Lopez Grill ma maqaayadda la macnayaasha caawa cunada annaga nagula dah fure annagaana maqaayadda bilaabayno dadku uhore oo cuno ka cuno annaga waa nasiiba u heelane waliba waxaa wasiirka dhadhamiskii marwadiisa oo dhadhaminin mala furayaa la cunaa la hadal marka dadka dhaaneero dhadhamis ma jiro dhadhamis ma jiraan idin kale yaani dhadhaminin dhadhamis waa dhaaf kam ay dhadhamis waxa way anada leh fale marka asxaabta sida arkeysaan hadalka hataa musiibada kar adduunyada indheeg badbadan oo soo adduunyadan waxaa waay dhadhanaan masalxo biisabay cun jirtay biistan oo kale wiili ma arkin oo tan lamid ee biisadii abad beedarkii oo macayn badanaa dooro si kale ilaa loo sameeyey shuweerma kasii daran aa meeshan ku heysanaa marka asxaabta khudaaraa taalo qofkii walaca ama qofkii dhadhanaan rabo qof cunto fudud raba hala soo xiriir lambarka shaashada saaran Reer Nairobi. Ha Nairobi. Nasi weleyn. Lopez Grill. Waa maqaayad aad u qurxan. Cuntana macaan. Weli waa qiimo jaban. Marka daawadayaal inta ka xagga war ma sii wadi karno inaan boobood ma rabnaa boobsan tamra ku xishmeel daalintii waxaan dhan qaadanay shacabka maxaa leh shacabka qofkii raba cunto fudud cunto mac qofkii raba hala soo xadiir lambarka shaashada saaran Lopez Grills waa maqaayadda ugu shidan Nairobi waxaa kale shuwaarma biza dooro beegar qudaar iyo cuntooyin kala duwan iyo cabitaan intaba soo dalbo imaaw Lopez Grill gacmaha ayay dhaqanaysaa mashiin casri ah ayaa yaala maqaayadda Lopez Grill shaambada waata waa lagu aadinaya mashiinka asaga ayaa soo daadanaya waa arkaysaa shaambada waa heystaa wuliyana oo ay waa ka shaambada sidaas u daadana tubadana tiilariga xayma waa mashiin casri ah meel kale ma ka heleysid maqaayadda Lopez Grill ayaa ka heleysa soo shaambada aqalkii in la shidaaya u malina waa arkaysan biya xataa qaboo ma aan qandac waaye mashiinka waali waaye jukulaar cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaaga furay jukulaatada magaalada muqdisho waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan cadaan iyo kafay haddii aad lamaanatiin xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa laba nooc ayay u kala baxdaa mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah qudaar ayay wadataa labada kalar ayaad isku darsan kartaa waa xarunta kaliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyay sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagalay lamaanayaasha xarunta waxa ay ku taalaa siidka gaar ahaan waxa ay u dhaxaysaa hotel Wehliya iyo Dayax hadaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqata